magaalada Hargeysa waxaa shir jiray ku qabtay Hussein oo jaamac Jibriil Xagal iyo Cabdullaahi Wayebo kamid ah saxafiyiinta waaweyn ee Soomaaliland waxa ay ka hadleen socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiwali Cali Gaas oo ku soo gaaray gobolka Badhan halkaas oo kulamo kula qaatay madaxda dhaqanka gobolkaasi iyo qaybaha kale ee bulshada yaasha ku canaananaya in maxay dawladdu talaabo uga qaad weeydo u weerar weeyday booqashadii uu ku yimi madaxweynaha dowlad goboleedda Puntland uu ku yimi magaalada Badhan dadweynuhu waxa ay jeclaayeen iyo sida xaaladu tahay marka farqi baa u dhaxeeya waxaan markaa ku talagalay in aanu dadweynaha uga waranno annagu waxaan nahay odayaal saxaafadeed waxaan la soo gala warar fara badan waxaan idinku hadlaynaa waa xog aan ururino hayno booqashadani waxay ku fadhiday saddex qodob oo waaweyn haddii Soomaaliland talaabada qaadana saddexda qodob baa hirgeli lahaa Soomaalilandna way la socotay saddexda qodob in aanay hirgelinna way ku talagashay kow Cabdiweli wuxuu doonayay in uu dagaal ka dhex rido Soomaaliland gudaheeda oo magaalo Soomaaliland ku taala lagu dagaalamo wuxuu doonayay inuu dadweynaha reer Baraneed yiraahdo waxaan idiin waday horumar oo jaamacad baan fulilaa oo kano Soomaaliland baan idiin ogolayn Soomaaliland wax kasto u soo kordhay reer Baraneed farxad bay u toobaa wax dalkeedu u soo kordho ma doonayso in ay taa ka hortagto dad kale wuxuu doonayay inuu dib u dhac ku yimaado oo marka dagaal halka ka dhaco uu dib ugu dhigto doorashadii oo quuska joogo waxaan Soomaaliland way ka kobocday oo way ka kortay in la qiyaasto oo la yahay talaabadaas ay qaadinaa siyaasay ku jawaabayaan dabadeedna faa'iidadaas ay noo dhaleysa Soomaaliland sida maaha hoggaamiyasheeda iyo dawladdu waa bislaadeen waxa ay ka soo daaleen culad waxay ku dhex jiraan siyaasado balbalaaran Soomaaliland mas'uuliyad bay muujisay iyo dulqaad ku filan oo mandaqadan geeska Afrika Soomaaliland maanta waxay ka mid tahay quwadaha ka taliya ee wax laga weydiiyo awoodana Ilaahay wuxuu siiyaa cidii hanan karaysa sida daraadeed dulqaadka ay Soomaaliland halka shacabku ka canaananayo dulqaadka ay Soomaaliland sameysay waa ku aamaneynaa anagu waxaan kala ognahay Cabdiweli qaxootigu ahaa markii uu imanayay Baran wuxuu ahaa barakici siyaasadeed siyaasad baa soo barakicisay garow ka soo barakacay waxa joogay Cabdiraxmaan Faloole oo isaga ka miisaan weyn iyo wafdi uu hoggaaminayo xamar ka yimi oo dhexdhexaadinta u yimi dowlad goboleedyada iyo dowladda farmaajo waji uu kala hortago ayuu waayay uu ka soo baxsaday qarno kuma qabsan kareen shirka golaha wasiirada qarno waxa fadhiya nin ka mid ah tartamayaasha jagada u tartamaya madaxweynenimo oo isaga aad uga baawal badan qarno cudud baa uu ka qabaa mar horena ciidamo uga yimi argagixis uu ku tilmaamay mar kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Puntland booqday markii uu qarno tagay dagaal baa labadooda dhex maray waxa la wixii qarno tagay imka aragti kale ka haysta boosaaso oo lala xoog leba ka socda oo xagga doorashooyinka oo rag aan wajihi karin baa jooga marka firdhad buu ku yimi Badhan mar horena madaxweyne hore ayaa jiray oo isaguna colaadi ka soo saartay Puntland oo sanaag lagu soo dhaweeyo la dajiyay jaamac oo markii dambena lagu celiyay dalkiisii isaguna wuxuu ahaa barakace siyaasadeed ka horena wuxuu ahaa barakace dagaal cid kasta oo dalka ka mid ah oo diriskan lahayna waxa weeye haddii ay mushkiladaha isku yimaadaan sanaag waa yimaadaan waana lagu soo dhaweeyaa Soomaalilandna dadka barakacayaasha ah wax kasta ha eryelayeenin ma wax xumaysaba sidaa daraaddeed Soomaaliland waxay awoodi karaysay ciidankeedu awooda cid walibana ogtahay markii uu Badhan soo dhaqaaqay inay garow u dhaqaaqdo dabadeedna saacada gudahood uu ciidanku ka shaakarsado madaxtooyada Puntland waa awooda ciidanka qaranku iyaguna waa ogyihiin laakiin mas'uuliyad iyo dulqaad baa keenay iyo in loo seeta dheereeyo ilaa halka ugu dambeysa ay gaarayso waana wax loo ururinayo talaabooyinka noocaas ay qaadayaan waana wax mustaqbalka ay arki doonaan khaladaad ay sameeyeen inay ahayd jawaab cadna ay ka heli doonaan biidmillaahi tabaaraka wa tacaala xadankii 26 juun wixii ka horreeyay ah xuduudu yihiin inay u wada hadlaan waayo marka la wada hadlayo wada hadal la furayo waxa lagu heshiiyaa qodobo qodobada lagu heshiiyay waxa ugu muhiimsan ayaa qaabkii loo wada hadlaya qaabka loo wada hadlaya waxa weey Soomaaliland iyo Soomaalti Talyaaniga iyo tii Ingiriiska xuduuduhuna inay saa kala ahaadaan oo nin xuduudaha ku jiray aanu de xagga ka soo qayb gelin shirka dhinacan maanta taasi waxay ay ku tahay cagsi oo ay ka soo horjeedaa ta ay maanta uu sameynayo Cabdiweli ee horna uga sameeyay tukarag oo aad ogtihiin markii uu madaxweyne farmaajo yimid maxaan ku dhahaa maamul goboleedka Puntland uu dabeedna doonayay inuu halka
يمادو دوند دغال كردي تن مانتنا وا تو تي لميد او دور دغال لو كردو marka waxa weeye hadii Soomaaliland maanta ay tagi lahayd boosax soo qabsan lahayd oo ay tagi lahayd oo madaxweynuhu isagoo ciidada wato uu dafoodan lahaa uu loo gari karaa uu ku galo dagaalo caalamku maanta waa qaylin lahaa marka maanta waxa laga soo yeedaa caalamku inuu arinta ka jawaabo maadaama wada hadalkii Soomaaliland ay qodobadaasi ku jireen oo dow xuduudaha Soomaaliland soo galay oo sharci darro ku soo galay Soomaaliland dagaalkii baajisay maanta way qaylin lahayd adduunka haddii Soomaaliland taas weeyso marka waxa la rabaa iyaga inay ka jawaabaan taa maanta oo jawaab ka bixiyaan ta kale waxa weeye Soomaaliland mar walba waxa ilaalisa madaxdan amaankeeda iyo say dadku nabad ugu noolaan lahayn laakiin inta uu Cabdiwali meesha yimid oo ka tirsan maamulka Soomaaliya oo ay dabada ka wada Soomaaliya ma joojiyo had iyo jeer gardarooyinka waxaanu ka horaysan tan tiitu ka rag oo uu ku masabiday Soomaaliland maanta waa aragtaan oo caalamku uu arkaa indhihiisu uu arkaa in Soomaaliland maanta dulqaad sameysay Britoola ka maalin tii hadii garowba marka la dhex fadhiistay Soomaaliland dhex fadhiisato tii aan hadhow tola caalamku qeylin ee maanta waxa ka qabtaan imika intay fayooday